aniga ah xildhibaanahay maxamuud muuse xaaladda dalku masha marayo aan warbixin kooban siiyo iyo gaar ahaan maalmihii ugu dambeysay waxaan rabaa inaan brief gareeyo 27-dii markii noo soo xirnay kala fadhigii oo maalintaas ugu ballansanaa oo suurtageli weyday isagoo ahaa kala fadhi aan waafaqsanayn sharciga maadaama ajendaha lasoo diray uusan qeexanayn uusan soo marinin brotokoolkii guddiga joogtada ahaa iyo waxaa ka dhashay xildhibaanadii maalintaas fikirkooda cabiray oo ka hadlay baan ka mid ahaa kadib sharcigab COVID-19 markay ahayd gurigaygii markaan dabcay inaan tago waxaa hor istaagay ciidamada amniga qayb ka mid ah ciidamada nabad sugidda oo ku yaala gurigayga meel ku dhegan godka jinacow ciidankii joogay meesha checkpointiga ah markaan la hadlay oo ku iriyaa amarka bixiyey waxay u sheegeen saraakiisha sarsare kadib xiriir aan la sii sameeyey aakhirkii waxay yidhaahdeen madaxda ugu sarreysa taliya ku-xigeenka ayaa amarkaas bixiyey sidaasaa gurigayga laga hor istaagay xalay aan ku seexday magaalada hoteel ku yaalla ilaa haddana waa xanimaya waxaan rabaa inaan u sheego ummadda soomaaliyeed xildhibaanku sharci wuxuu u leeyahay inuu fikirkiisa cabiro wuxuu u banaynaya qodobka 71 qodobka 70aad inuu xorriyadiisa iyo cabiri karo uusan lagu cabarin karinin sidaa daraaddeed waxaan caddaynayaa anigoo ah xildhibaan daahir maxamuud muuse in cabirkii aan cabiray waddanka siyaasadiisa meesha u socoto iyo aragtidaydii in dowladdu ay u isticmaashay siyaasad ah in laygula dagaalamo gurigaygii lagaga celiyo anoo ah muwaadin sharciga dastuurka iyo sharciga islaamka meelna aysan naga bannaanayn in shaqsi muwaadina gurigiisii hor istaago laga celiyo saa daraaddeed waxaan rabaa laba fariimood inaan ka diray meesha tan mid waxaan u dirayaa ciidamada amniga oo aan sharaf iyo u hayo inay ku koobnaadaan wixii dastuurku u ogolaaday oo shaqadii qareennimada amniga muwaadin kasta oo soomaaliya ama xil ha hayo ama yuusan haynin ama shacab ha ahaado ama dowli ha ahaaday inay gutaan sida sharcigu u ogol yahay aysan ka faa'iidaysanin cid gooniya aysan ugu shaqaynin awooddii ciidan oo loo idmaday oo ay mas-uuliyaddeeda iyagu leeyihiin cid gooniya inay u adeegaan mid labaadna waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka madaxweyneheenni hore maxamed cabdulaahi farmaajo oo aan doortay ka mid ahaa xildhibaanadii soo saaray madaxweyne waxaan kuu dooranay 4 sano oo lasoo dhaafay inaad hogaamisid waad soo hogaamisay waqtigii waa dhammaaday waddankan wuxuu u baahan yahay doorasho xor iyo xalaal ah doorasho xal ah doorasho loo wada dhan yahay doorasho ummadda soomaaliyeed ay kulli isku raacsan tahay doorasho ay isku raacsan yihiin maamul goboleedyadu iyo dowladda dhexe sidaa daraaddeed sharcigii baarlamaanku ansixiyey oo ahaa sharcigii ugu dambeeyey oo aad soo barbowsgoshay 17-kii aad ku soo heshiiseen waxaan rabnaa waddanku inuu doorasho ku aado waxaan rabnaa doorasho loo wada dhan yahay madaxweyne waxaan leenahay doorashadu waddanku meeshu soo marayo maantay meel gebiyuu ka laalaadaa haddii aad doorashadaas la siyaasadeeyo cid gooniya ama shaati gooniya laga tasho ama cid gooniya ay isku cabirto sidaa iyadu jeceshahay waddankan xaaladiisu meel khatar ku socdaa waddankan wuxuu geli karaa xaalad burbura waddankan wuxuu geli karaa inuu dib u noqdo burburkii iyo dhibaatadii soomaaliya la soo maray waxaan mar labaad leedahay madaxweyne sumcadda soomaaliya meeshay marayso inaysan waxgaarin baan rabnaa xurmada soomaaliya loo hayo inaysan dhaawacmin baan rabnaa waxaan rabnaa soomaaliya oo dhammaystiran inaad 4 sano waxbay kugu xasuusan doonaan ummadda soomaaliyeed ama ha wanaagsanaadeen ama ha xumaadeen maantay inaad doorashadaas aad doorka aad leedahay ka qaadatid oo aad madax bannaysid oo ogolaatid aysan noqonin doorashadu soomaaliya oo la qaban doono tii aniga igu dhacday oo ciidamadii amnigu ay igu taarget gareeyeen fikirkaygii sidaa si la mid ah ummadda soomaaliyeed waxaan rabnaa doorasho isku hallayn karto madax bannaan oo aan cabsigelin ku jirinin ciidamada dowladda aan loo adeegsanaynin tuhmo badan baa la qabaa tuhmadaas waxaa ka mid ah in madaxa hadda xulka haysa waqtigoodu dhammaaday inay iyagu say jeceliyiin ka shaqaynayaan sidaasu sida soomaalida danta u amahan waddankan ku jira dib u heshiisiinta
maamul goboleedyadii iyo dawladdu waa markii ugu horeysay oo waqtigu uu dhammaaday oo aysan wada shaqaynaynin oo khilaaf badanna jiro. Maanta waxaan u baahannahay maanta ummaddu waxay kugu xasuusato doorashadaasu inay noqoto doorasho la yidhaahdo xilligeedii madaxweynuhu dhibaatadaas u geystay bay noqon doontaa, ama waxay noqon doontaa doorasho aad isku badbaadisid, aad madax bannaysid. Doorashada qofka la dooran doono wuxuu ku jiraa xag rabbi. Ummadda Soomaaliyeed qofkii loo qoray ilaahay baa yaqaana. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, iyaysan eeddaasu kaa raacin. Doorasho aadan aqoonin cid ku soo baxaysa iyo qof noqon doona, eeddeeda ha qaadin. Ummadda Soomaaliyeed waa ku fiirsanaysaa, caalamku waa ku fiirsanayaa, cid walba waa ku fiirsanaysaa. Waxaan u baahannahay doorasho qof kasta oo Soomaaliya isku halayn karo, meeshuu doono ka geli karo, deegaankiisa xor u yahay, maamul goboleedkiisa xor yahay, loo wada dhan yahay, cid kasta oo matalaadlana ay ka qaadan karto. Aysan ummadda Soomaaliyeed niyad jab ku dhicinin, ganacsatada Soomaaliyeed ee duruufaha kala duwan ku shaqaynaysana aysan ku dhibaatoobin. Waxaan u baahannahay doorasho loo wada dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada qancado, caalamka ku qanco. Sidaasaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay u kusoo gebagabaynaya hadalkayga, yaysa dhicin kii aniga maanta igu dhacday oo gurigaygii laiga hor istaagay, oo ilaa xilligan aan u xanimnahay fikirkayga aan cabiray, oo madaxweynuhu mas-uulkii ugu sarreeyey uu yahay anigu aan doortay, oo codkayga uu ku soo baxay. Maanta in la yidhaahdo xildhibaan ma hadli karo, ummaddii Soomaaliyeed oo kale oo shacabka lahayd oo cid walba lahayd xaggee joogaan aniga iyo xasaanad markii saa layla dhaqmo. Dhibaatadaasa ummaddu tirsanaysaa in badan baa dadku wax dareemayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, sharcigu ha shaqeeyo, dastuurka oo waddankaynu leeyahay iyo sareynta sharcigu hadday shaqayn waayaan, cawaaqibta ka dhalata waxaa qaadi doona cidda mas-uuliyadda ugu sareeyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waqtigiisu dhammaaday.